xildhibaan cabdiqaniin maxamed aadan ahna guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha iyo abniga golaha wakiilada jamhuuriyadda soomaaliland isla markaasina ah xildhibaanadii laga soo doortay gobolka awdal ayaa ka hadlay shaqaaqa saaka ka dhacday deegaanka boorka ee degmada baki ee gobolka awdal taasi oo dhex martay ciidamo ka tirsan booliiska gobolka awdal iyo weliba dad shacab oo iyagu goobtaasi ka qodanayay dahab isla markaasna waxaa halkaas ay warar ku sheegayaan inuu ku dhaawacmay taliye ku-xigeenkii ciidamada booliiska ee gobolka awdal waxaan halkan ku qabanayaa shir jaraa'id oo aan kaga hadlayo arrin ka dhacday degmada baki gaar ahaan boorka ee maanta oo bishu tahay 27-kii bishii 3-aad ee 2020 anigoo guddiga arrimaha gudaha iyo amniga jamhuuriyadda Soomaaliland ee golaha wakiilada maanta waxa ka dhacay degmada baki meesha boorka la yiraahdo oo ahayd meel maalmahan dadku ay macdantii waxa ka baadhanayeen in ciidamada boolisku inta ay laba baabuur ka kaxaysteen ay tageen boorka oo dadkii alaabta dahabka iska baadhanayaan isla markaana halkaas oo amnigeedu caadi ahaa ay xabado ku fureen kadibna ay dad badan soo qabteen haddaba waxaan leenahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland arrintan gobolka awdal ka jirta waa arrin xasaasiya isla markaana meelaha dahabka laga helay waxaa ka mid ah ciilaf weyn iyo ceyri gaababa laga helay wax ciidanana lama geyn halkaa markaa waxaa ka cad in ciidanka laftiisa uu abuurayo amni darro aan jirin isla markaana dadka la kicinayo si ciidamo badan loo keeno markaa waxaan ka codsanaynaa taliyaha qaybta gobolka awdal inuu arrinta si degdeg ah wax uga qabto dadka laga soo qaabtay maanta boorka ee shacabka masaakiinta markii baabuurta lagu soo qaaday ayaa wax ka dhacay degmada magaalada Ruqi leeyda in dumarkii iyo caruurtii ku mudaharaadeen si ay dadka uga reebaan isla markaana dumarkii iyo dadkii iyo caruurtii xabado badan baa lagu furay iyagoo xabadii ku furay bay soo dhaafeen markaa waxaan leenahay taliyaha booliska jamhuuriyadda Soomaaliland in arrintaas si degdeg ah wax looga qabto arrintani waa kicin weyn ciidanka laftiisa ka qayb qaadanaya inay ummadii kiciyaan shacabkii degmada Baki isla markaana waxa la doonayaa halka inay ka dhacaan isku dhac shacabka iyo ciidanka ciidanka waxa loogu talagalay inuu amniga iyo difaaca sugo laakiin looguma talagalin inuu dadka shacabka waxyeeleeyo oo uu kiciyo halka amnigeedu caadi buu iska ahaa beri dhaweed bay qolo ciidan oo jabhad hub urursadeen jabhadii dad ciidankii dadkii deegaanka kala kaxeeyay wax nabadgelyo kama jirto sababta ilaa imiga ciidanka loogu daadgaroonayo ee meesha shaqaaqada looga wado waa arrin looga fadhiyo inay xukuumaddu wax ka qabato oo laga daayo cadaalad darrada iyo dulmiga lagu hayo gobolka awdal waxaan ka codsanaynaa mar labaad in arrintaa si degdeg ah wax loogu qabto axmed aad goobjoog tv boorama